wasiirka gaashaan dhiga waa siyaasi, ma ahayn inuu maaragtay kolba social media oo ciidanka oo la hortago oo khudbada noocaas oo kale taho niyadooda jebinaysa ama cabsi gelinaysa wiilka dhalinyarada inuu yiraahdo ma ahayn. Waxa ugu wacan waa aqoon darro iyo fawdo ayay ka mid tahay. Marka fawdadaasi waxaa la rabaa inuu xakameeyo madaxweynaha. Marka wasiirka qadafka ka dhacay waxa waaye oo dadka oo dhan maaragtay ay isweydiiyeen inuu yiraahdo muxuu ahay gorgor iyo haramcad iyo bahalladii waxaa looga maarmay guutadii waxaa dhaqaaqday muxuu ahaa la yiraahdo Khalid bin Walid radiallahu canhu, waa saxaabi geesi u ahay. Ciidankan waa loo bixin karaa Khalid bin Walid, laakiinse gorgor iyo haramcad bahalla maaha. Gorgor iyo haramcad gorgor siday u dagaalameen waa la ogyahay. Intan waxa waaye ciyaal carbeedkan oo caloosha buurbuurana bixinaya mogta oo maaragtay oo waxna aan ka aqoon ciidan aan ka aqoon meel kastana muxuu ahay microfon la taagan iyo muxuu ahay ciidanka ku dhex jira. Horta waxa waaye guulo waaweyn oo aad iyo aad maaragtay dadka Soomaaliyeed ugu naaloodeen ayaa maaragtay lagu qaaday guluf colaadeed shabaab oo ay ku qaadeen dadka shacabka ah oo deegaanka, oo aan dhihi karo ciidamada geesiyaasha oo macawisleyda ee deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya. Waxa waaye dhul badan ayaa la xoreeyey oo muxuu ahay laga saaray shabaabka. Hase ahaatee shabaabka waxa ay dib ay ugu noqdeen laba arrimood. Waxa waa cadowgaada marka aad la dagaalamayso waa kow inaad maaragtay aad u dhigto muxuu ahay shirqoollo ama muxuu ahay xeelado aad maaragtay aad ku cabsi gelinayso ama aad maaragtay aad ka fulinayso muxuu ahaa operationa gaara oo maaragtay iyaga aad ku cabsi geliso ama aad cududooda aad muxuu ahay aad ku dhantaasho. Way adeegsadeen shabaabka dhowr meelood ayay maaragtay waabergii ay maaragtay weerar ay ku soo qaadeen oo dhibaato ay ugu geysteen ciidanka geesiyaasha, laakiinse way iska difaaceen. Taa markii aan ka gudbo, waxaa nasiib darro ah dhulkii laga xoreeyey shabaabka in maaragtay ay soo baxeen muxuu ahay eedeemo oo muxuu ahay oo qabaliya oo dadka ay maaragtay deegaanadii ay leeyihiin deegaanka annagaa iskale muxuu ka baxa kaas ka baxa kuwa kale ayay leeyihiin annagaa iskale, iyo shirar waaweyn oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Marka taasi waxa waa qayb ka mid a muxuu ahay dagaalka ay shabaab ay muxuu ahay dalka ay kula jirto. Marka taa ayaa loo baahanyaa dowladda inay ka foojigato dadka oo qabiilka inay maaragtay u shiraan qabiil kale muxuu ahay duulaanka ku ah arrintaas. Weliba qaar xildhibaano ayaa ka qayb galeen, waa nasiib darro maaragtay inay ay noocaasi maaragtay ay sameeyaan dhulka Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, qof kastoo af Soomaali ku hadlo meel kastoo dunida uu kaga nool yahay meeshuu doona ayuu ka degi karaa muxuu ahay geyiga Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Tan aan usoo laabano dowladda qaabka istaraatiijiyadda ee ciidanka loo abaabulay iyo deegaanada qaabka dagaalkaas hoggaankiisa marka u socday taliska ciidanka xoogga dalka gaashaandhiga, marka aad fiiriso dagaalka qaabka loo wajahay adigoo adeegsanaya khibradda aad u leedahay ciidanka, see kuula muuqanay? Dagaalka si fiican ayay maaragtay oo istaraatiijiyad leh ayay maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku galeen, cir iyo dhulba ay ku galeen iyo ciidamada deegaanka iskaashanaya. Marka guulo badan ayaa laga gaaray, inkastoo dagaalka markii dambe uu dib u dhac uu ku yimid oo xawliga uu ku socday oo hoos uga dhacay, haddana waxaa la dhihi karaa waxa waaye dagaalkii qaybta koowaad guulo badan ayaa laga gaaray. Kan labaadna waxaan rajaynaynaa in maaragtay sidaas oo kaleeto maaragtay ay noqoto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashanayo ay maaragtay ay shabaab ay ka cirib tiraan muxuu ahay dhulka Soomaaliya. Way wejiga hore waxaa hadda yimid isbeddel. Taliyihii ciidanka xoogga dalka xilkii waa laga qaaday oo taliye cusub baa la keenay. Sidoo kale ninkii hogaaminayay ahaa taliyihii ciidanka lugta qudhiisa xilkii waa laga qaaday, rag cusubaa yimid oo madaxweynaha uu soo magacaabay, xilkiina waa lagu wareejiyey. Maxay ka bedelaysaa dagaalka wejiga labaad, dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad, maxay ka bedelaysaa isbeddelka lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka? Dagaalka heerkii oo kolkii hore uu marayay oo xawliga uu ku socday, inkastoo maaragtay ay dhowr bilood ay muxuu ahay dib u dhac uu ku dhacay oo laysku diyaarinayo qaybta labaad, waxa waaye taliyaha cusub iyo taliyaha ciidanka lugta ku-xigeenkaan dhaho taliyaha ciidanka lugta, labadaba waxaa looga baahan yahay in dagaalka meeshii uu xawliga uu ku socday u bilaabaan, qaybta labaad ay u bilaabaan oo ciidankooda iyo dadka Soomaaliyeed iskaashanayo
أي مارتي شباب كأنت هرتي أي مارتي لو كي كسران مركب قريب طلبات معناه ده واحد واي انتي كوات أي جولة لقي جاري إن كستو دجانا ده قاركود عن مارتي وحبا عن مولي عن لقبنا أو كم تايم هاي دري أو كم تاي جلهريري أو علبور أي كم تاي إيه خيبة مارتي إن لو كا هوت كا هو مارتي أي أو هاي رونر جود يو أي كلو مالي سنة ولي شباب كي كلو مالي سنة يعني rajada ay maartay la qabo waxa waa maciidanka xooga dalka waxa istaraatiijida ay dejiyeen kolba iyaga oglaakeysa intaas ayaa haddeertaan muqaalka oo maartay dadka oo dhan ay arkayaan in laga saaray u baahantaa shabaabka laga saaro kadibna wabiga galbeedkiisa loo gudbiyo koonfurta Soomaaliya ay deegaanada al shabaab laga saarayo waxa la leeyahay ciidanka huganta ah marka shabaab laga qabsado degmo ama tuulo waxa adag in lagala wareego oo ciidan halka ku sugnada la helo sidii ku dhacday galbeedka galgaduud oo kale oo deegmo in la qabsaday wabxa ah kadibna dib looga laabtay marka hadii ciidamadan militariga ah ee dagaalka al-shabaab kula jira ay deegan xoreeyaan maxay ahayd in ma ahayd in la helo ciidan kala wareega deegaankaas gacan ku heyntiisana haya si dagaalka hore loogu sii wado iyo qaabka loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la rabay inay barbar socoto in ciidamada daraawiishta oo maxaa ay maamul goboleedyada iyo ciidanka booliska oo lagu kordhiyay iyo dadka deegaanka oo dagaalka ku jira dhalinyaradooda oo maxaa ay la shaqaaleysiiyay in ay kala wareegaan meelaha qaarkood haddeertaan waxaa difaacayo oo difaaca ugu jira waxaa waay macawis liid ayaa ugu jirto waayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meesha marka ay qabtaan waa inay hore ay u socdaan dagaalka insurgency-ga oo maartay cadawga gudaha uu kala dagaalamayo istaraatiijiyadiisa waxa waa ciidanka maxuu ahaa jugta culus kula dagaalamaya cadawga oo xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay daba socotaa wasaaradda arrimaha gudaha tii caafimaadka maxuu ahaa arrimaha bulshada maxaan ku jiraa waxa soo dhana inay daba socdaan oo isla markii meesha la qabtabo dadkii loo tago oo wixii dhaawacana laga soo qaado maxaa gargaar lala gaaro dadka lala gaaro si muraalkooda uu sare ugu kaco oo dadka loo tusho inay dowladdii ay u timid marka dagaalka waxaad u malaynaysaa Justin maxaa uu ku egyahay dagaal oo wasaaradda arrimaha gudaha waajibaadkeedii shaqo ay maaratay ay ku soo koobantay magaalada Muqdisho ay ku soo koobantay oo goobaha dagaalka aysan maaratay aysan ka qayb galaynin iyo wasaaradaha kaleeto oo muhiimku waxaa la rabaa shuruudo diiniya wasaaradda arrimaha diinta oo kaleeto inay ka qayb gasho oo goobaha ay tagaan oo dadweynihii maxaa la mandooriyay maxaa wacyigelin loo sameeyo isla markiiba maxaa ahay dadka odayaasha ah meesha joogo maxaa ahay loo dhiibo maamulka loo sii dhiibo si maaragtay aysan qabaailkii oo shabaabka ay maaragtay meesha ay ka baxeen amni iyo xasilooni ay u helaan iyagana ay u kala nabad galaan shabaabka meesha ay joogeen walaayay dhihi jireen waxa waa cid isku xadgudbi jirtay malaha laakiin hadda meelaha ay shabaabka ay ka baxeen waxaad arkaysaa muxuu ahay kuwo muxuu ahay munaafiqiin oo hoteelada Muqdisho ku shiraayaan oo maaragtay qabaailka isku diraayaan dadkaasna waxaa ka dhex hadlaya waxa waa argagixisada khawaarijta ayaa ka dhex hadlayso dowladdana taas inay maaragtay ay tallaabo ay ka qaadaa fiican dadka shirarka oo dhiilada iyo colaadda abuuraayo ee magaalada Muqdisho ku shiraaya inay maaragtay saxaafadana inay soo deyso hadalkaas oo kaleeta maahan hagaag waaye aan aadno wasaaradda gaashaandhigga doorka dagaalka ay ku leedahay wasiirka iyo wasaaradda oo dhan see kugu muuqanaya Cornel horta wasiirka gaashaandhigga waxa waaye waa civilian waaye wasiirka gaashaandhigga shaqadiisa iyo waajibaadkiisa shaqo waxa waaye inuu u dhexeeyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha inuu u dhexeeyo kolba waxa ay ciidanka xoogga dalka u baahdaan logistikada u baahdaan miisaaniyadooda maxaan ku raadaa hubka iyo saanada ciidan ay u baahan yihiin in maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed operationka iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ay u soo gudbiyaan wasaaradda wasiirka u soo gudbiyaan wasiirkana oo golaha wasiirada hordhigo iyo madaxweynaha ciidanka maxaa ay waxa ay u baahan yihiin laakiinse wasiirka gaashaandhigga waxa waaye sida ay berig hore ahaan jirtay xataa lixdameeyadii wasiirka gaashaandhigga xafiiskiisa waxaa ka howlgalo saraakiil qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heer cilmi ama maxaa khabiiro ku ah ama saraakiil sare ah ayaa ka howlgali jiray oo maxaa u kala warqaadi jiray
taliyaha xogta dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhiga taas meeshii way ka baxday hadda waxaan u jeednaa wasiirka gaashaandhiga oo ciidan dagaal u socdo oo dagaalamayo ciidan dagaalamayo oo dagaal u socdo inuu maaragtay oo aanba bixinayo oo maaragtay oo u qudbeynayo isla markaasna saxaafadda ay joogto meesha oo maaragtay video laga duubayo isla saacadda social media la soo gelinayo taasi waxa la arkayaa ciidanka cududdiisa taradiisa intay la egtahay gaadiidka oo wato hubka ay wataan waxaasoo dhan waxa waaye waxyaabaha sirta oo la qariyay ciidanka markuu dagaalka aadayo laakiinse waxaa nasiib darraa waxaan dhegaystay khudbadii oo wasiirka gaashaandhiga ayaan dhegaystay ee uu leeyahay muxuu ahay waxaa la idinka rabaa laba arrimood guul iyo geeri wiilkaa dhallinyarada oo mutatawic ah oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco hadalkaasoo kale laguma yidhaahdo hadalkaasoo kaleeto in la yidhaahdo guul ama geeri waa waa meel ka dhac ayay ku tahay muxuu ahay ciidanka heerka ciidamada qalabka sida meel dhac ayay ku tahay markii la dhiirigelinayo sarkaalka ama ciidanka colka ama u socda dagaalka u socdo taliyaha la hadlaya taliyaha hoggaanka ama horinta ama qeybta waxyaabaha uu kula hadla waxa waaye dagaal ayaan galaynaa bidix waa lagaa jiraa midigna waa lagaa jiraa waana lagaa horreeyaa waana lagaa dambeeyaa cadowgaas hubka dhigis ayaad ku samaynaysaa hardaadqaha ayaad ka dhigaysaa adoo guulaysatay ayaa qoyskaagu soo noqonaysa ay shacabka soomaaliyeed u kugu farxsan sidaasoo kaleeto waa khudbadaha loo jeediyo dagaalkii labaad ee adduunka jeneraal maraykan ah ciidanka maraykanka markii france galaayeen ayuu wuxuu ugu khudbeeyey waxa aad ka xoreynaysaan france iyo yurub waxaad ka xoreynaysaan naaziga waanta u dhimanaysaan isla marka ayaa xilka laga qaaday marka dadka shacabka ah oo muxuu ahay caloosha burburan oo ciidanka aan ahayn ha laga celiyo goobaha dagaalka inay tagaan oo saxaafaddana inay tagtaba ma ahayn muxuu ahay meel ciidan oo maaragtay waajibaad shaqo ay kala qaadanayaan iyo howlgal ay ka aadayaan ha laga joojiyo aniga taasaan soo jeedinaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa waaye in lagu dhiiri geliyo wadaniyadda lagu dhiiri geliyo hadda waxaan maqlayaa wasiir kaleeto oo wasiirka arrimaha gudaha oo leh muxuu ahaa guutada Khaalid bin Waliid waa ugelaynaa Cornel waa ugelaynaa arintaas ciidamada guutadan la amba bixiyey balse waxaan rabnaa wasiirka hadda aad sheegtay ee gaashaandhiga marka ciidanka jiida hore dagaalka jooga ee dagaalka u socda in cudadooda lasoo bandhigo cududooda ee la yidhaahdo ama waa guuleysanaysaan ama waa dhimanaysaan markuu intaa hadallada u adeegsanayo ma waxaa la dhihi karaa khibrad ciidan ayuusan lahayn wasiirku oo ku qasabtay in meediyaha iyo warbaahinta kamerada ay daba socoto ciidanka cududoodu soo bandhigo hadalka niyajabka ahna wiilka dhallinyarada ah ee dalkiisa u shaqeynaya ee qabowga iyo kuleelka ugu dhacayo jiidda hore joogta hadalkaa lagu yidhaahdo ma khibrad ciidan oo ku filan ayuusan lahayn wasiirku mise waxaa la isdhihi karaa arrin kale baa jirta waxa waaye xeerka iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maba ahinbo in wasiirka gaashaandhigga oo u khudbeeya guuta dagaal u socoto guutada dagaalka u socoto waxaa u khudbeeya oo la hadlo oo waajibaadkooda shaqo iyo qaabka dagaalka ay u galaayaan istaraatiijiyada u degsan iyo xeeladaha u degsan marka ay ka timaado operationka ay ka timaado oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo ogolaado ogolaashaha taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu ka soo qaadanaa awaamirta isagoo hor dhigaayo madaxweynaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee madaxweynaha ayuu istaraatiijiyadiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo qaabka dagaalka u galaya cududda ciidankiisa hubka iyo saanada uu wato meelaha uu ka dagaal galaya markii madaxweynaha go-head uu yidhaahdo markaas kadib taliyaha waxa uu siinaya dhammaan qaybaha iyo guutooyinka iyo gaasaska dagaalka galaya ayuu waajibaadkooda shaqo dagaalka in cadowga lala dagaalamo ayuu amarkaasuu bixinaa laakiin wasiirka gaashaandhiga waa siyaasi ma ahayn inuu maaragtay kolba social media oo ciidanka oo la hortago oo khudbada noocaasoo kaleeta oo niyadooda jibinaysa ama cabsi gelinaysa wiilkaa dhallinyarada inuu yidhaahdo ma ahayn waxa ugu wacan waa aqoon darro iyo fawdo ayay ka mid tahay marka fawdadaasi waxaa la rabaa inuu xakameeyo madaxweynaha iyo muxuu ahay iyo wasiirka inuu ku ekaado xafiiskiisa waxa waa coordination isku xir waay golaha wasiirada oo shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku xiraa
لكن إنه ميكروفون ولا ده تاجنا هذا عيدن كمركز تماهن. وياك أت بدو ما حصلت هاي لنا عكلا أرينا الصوشي قاعدة يا جرتا عيدن واحد جرتي قلتو لاد لي قبل هذا الحين ذلك وحلا شيء لو صو توبر أما توبر كيكون صقاتين مصر وحلو بحي خالد بن الوليد وزير كأريمه جدهنا مرؤ كهل لي شر مركا لوقف تي ضد كدياس برضه اللي بده مركا مالقشي قوي من ذلك وحو كشي جاي إن أي كفانا يان قلت تدا مجا عاس خالد بن الوليد مجا عيدا كلا اللي راه ذو وكشي جاي حيوان ذا دوفان يهرم عادي وكشي جاي إن أي كان كدور بدن مركا خبرة عيدا أدولا يدها كورنيل معه سيدا أمو قنيسا قلتو إنك عيدا ماذا محاسة كينا إن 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 مجا عيدا أي لوبحي ما دولة ده هيكون صوب توبرتين با دي بيا أمريكا أو ضلب كإسكالة ما وزارة ده هي وزير كإسكالة سيكولتها أن هرتا أن أرنتا سوان دقيستي وزير كارماه قدها وان دقيستي أصيو مارتي ضد دياس فرا الله أدلايو وان دقيستي أن وحا أي كمتاي أن أقوم درادة أي مارتي إيسان إيسان أولهين مركي أمنيغا وحالي راد أمنيغا وانا دمارت قفك أو أقوم أولي أمركو كهدلايو marka wasiirka qadafka ka dhacay waxa waaye oo dadka oo dhan ma aragtay ay isweydiyeen inuu yiraahdo muxuu ahaay gorgor iyo haram aad iyo bahaladi waxa looga maarmay guutadi waxa dhaqaaqday muxuu ahaa la yiraahdo Khalid bin Walid radiyallahu anhu waa sahabi geesi uu ahaay ciidankan waa loo bixin karaa Khalid bin Walid laakiin si gorgor iyo haram aad bahala ma ahayn gorgor iyo haram aad gorgor siday u dagaalameen waa la ogyahay dagaalka qaybta ay ka qaateen waa la ogyahay dagaalka ilaa haddeertan ay maartay qawaarigta kula jiraan waa la ogyahay dadka Soomaaliyeed way ogyihiin madaxdan way ogtahay haram cadna sidoo kale ta maalin kasta oo operation ay ka sameeynaayo magaalada Muqdisho ciidanka geesiyaasha waxay ahayd in maaragtay la siiyo bilad guud oo maaragtay oo ciidankaasi uu leeyahay haram cad uu leeyahay askariga waxa waaye waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah askariga markii nin oo wasiir ah oo shacab ah inuu qodobad noocaas oo kale oo social media uu ka soo daayo meel ka dhacay ku taaciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagana waxaan aan kula talin lahay inuu maartay dib dambe uusan qodobooyinka noocaas oo kale taasi public uusan uga hadlin oo maartay moralka ciidanka uusan wax uu ka dhigo waxba yahay maahan ciidankeena waa ciidan geesiyaal oo dagaalamay waa waxaan rajaynaynaa in wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha inuu su'aashaas labadaas wasiir weydiiyo sababta muxuu ahaa ee ciidanka maxaa niyadooda u jibinayaan mid kalaan rabaa inaan ku darso askariga markii la qoraayo markii la muxuu ahaa profilekiisa la qoray magaciis magaca aabihiis magaca hooyadiis meeshuu ku dhashay su'aasha kaloo ku xigta waxaa waaye xaasman leedahay ha magacyad xaaskaada heblo heblo meeqa caruuraa leeda intaas magacyadood intaas waxaa laga wadaa oo ku qoran heerka ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa laga wadaa sida ay ahaan jirtay dowladdani waxa waaye ama dadkan siyaasiyiinta ah oo burburka kadib soo baxay waxay yidhaahdeen dowlad iska Soomaaliya ma dhammaystirno sarkaalkan markii la qoro macnaha waxaa laga wadaa haddii tii alla u timaado uusan xataa dagaal uusan ku dhiman askarigaasi xuquuq ayay leeyihin xaaskiisa ay leeyihin isla markaba faylkii la soo bixinaya feerka waa loo tacsiyeynaa feerka markii loo tacsiyey kadib mushaarkooda ka istaagi maayo mushaarka yaa qaadanaya xaaskiisa iyo ilmihiisa kan ugu yar 18 sano markuu gaaro arrintaas way ka maqan tahay meesha hadda waxyaabaha aan maqlaayo anoo Mareykanka jooga waxaa ka mid ah saraakiishii dagaalka ku shahiiday xaasaskooda markii mushaarka ay doontaan waxaa loo dirayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la leeyahay dhaxalkoob maxay tahay dhaxalka waxaa iska leh mushaarka waxaa iska leh xaaska iyo caruurta iska leh military doctrinkeena ayay ku qorneen marka dowladda waxaan ka codsanaa inay dib u eegid ku samayso oo confuse-ka laga daayo ciidanka laga daayo wiilka markuu shahiido ilmihiisa kan ugu yar 18 sano markuu gaaro waa in mushaarka ay si toos ah u qaataan oo aan laga goynin oo hooyadaas ilmahaasi agoonta oo wiilka geesiga oo muxuu ahay shahiiday saasay ahaan jirtay weligeedna saasay ahaan jirtay meesha ka maqan tahay waxaan maqlayaa xaasas iyo qoysas la iska daba wareejinayo
madaxweynaha inuu maartay fargelin uu ku sameeyo oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo yiraahdo qorshe cad iila imaaw agoonta maxaan ka yeelaynaa. Waa midda igu laabo Colonel Macow, ciidanka magac bixintaas ah ma dowladaha soo tababaray ayay ku xiran tahay oo dalbanaya in magacyada loo bixiyo? Xaggeese laga keenay magac bixintan hadda cusub? Khalid bin Walid waxaa la ogaa saxaabi saxaabadii Rasuulka sallallahu alayhi wasallam inuu ka mid ahaa, weliba hogaamiyaasha dagaalka aad loogu yaqaano u ahaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa xaggee ka timid magac bixintaas? Maxaan kala socnaa? magac bixintan waxa waaye ciyaal carbeedkan oo caloosha buurbuurana bixinaya moogta oo maaragtay oo waxna aan ka aqoonin, ciidan aan ka aqoonin meel kastana, muxuu ahay microfon iyo la taagan iyo muxuu ahay ciidanka ku dhex jira. Marka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu separate uu ka dhigaa, la kala saaro ciidanka xoogga. Wasiirka arrimaha gudaha waajibaadkiisa shaqo waxay ahayd inuu goobaha dagaalka uu u diyaariyo dadkaasi sida loogu gurman lahay, loo gaarsiin lahay. Dhalinyaradan carabta ka timid ma wasiirka gaashaandhiga iyo tiimkaas iskala jeeda? ciyaal carbeed waaye, maaragtay inay iska magaca iska bixiyaan. Magacyada waxaa bixiya taliyaha bixiyo iyo taliyaha guutada qayb diidaa la dhihi jiray. waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu dhiirigeliyaa heestan: nadar baan hor u galay, niyadaydu waa meel. Nadar baan hor u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Guuleysta xoog saas waay geeska iyagoo hoo guuleysta. Dhiirigelinta waa sidaasi, ma aha nin shacaba inuu maaragtay oo social media isa soo dhigo famous uu iskaga dhiga, maaha ciidankaa ka dhex baxaana dadka shacabka iyo siyaasiyiinta. Marka baaqa aad u jeedinayso madaxweynaha iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha in dhalinyaradaas carbeedka aad ku sheegtay oo wasiirkaas ugu horeeyo waa in wax laga qabto oo magac bixintana taliska ciidanka, taliyaha ciidanka uu bixiyo, gubaabada ciidankana loo horseedo, niyojabkana laga dhaafo, kamerada lala daba taagan yahayna halka ay ku harto, ma sidaas ba? Waa sidaas. Madaxweynaha waxa aan ka rabaa inuu maaragtay investigation iyo baaris gaara oo u diro dhalinyarada meesha ku shahiiday, qoysaskooda inay mushaarka qaataan iyo inayan qaadan. Waxa waaye aabbaha iyo hooyada wiilkaasi shahiiday dhalay, haddii uusan xaas uusan lahayn iyaga ayaa xuquuqda iska leh. Askariga xaq ayuu leeyahay, xuquuqna wuu leeyahay. Dritta del Govera ayaa la yidhaahdaa. Madaxweynaha qoysaska waa inuu dib u eegid ku sameeyo. Qoysaska loo diraayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo shuuta loo diraayo way qaldan tahay. Profilekiisay ku qoran tahay, xaaskiisa askari. Aniga hadda ka horaa lay weydiiyey, maraan guursaday ayaan maaragtay aanan taliyahayga aan u sheegin. Markaasow waa guursadaa ira taliye, ma soo sheegto uu yidhi. Ma soo sheegta macnaheeda maxaa waaye? Waxaa baaritaan lagu sameynayaa xaaska aad guursanayso in qoyskeeda hadda ka hor ay dembi ay ka galeen qaranka, ay ka galeen inay basaasiin ay ku dhex jiraan. Hadda khawaarijaaba timid, askariga waa in la weydiiyaa xaasku guursanaya qofka ay tahay. Waxaasoo dhan ofiisha kumaandaa laga rabaa, taliyaasha qaybaha iyo guutadaa laga rabaa. Qaab dhismeedka dowladda waxbaa ka dhiman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siyaasiyiinta ka dhex baxaana madaxweyne. Waxaag aad baan kugu mahadcelinayaa Colonel Cabdullaahi Cali Macow.